tirsataa wasaaradda waxbarashada. Laakiin sida uu nidaamku qabo, waxaad ogtihiin sanadka hadda la soo dhaafay kii ka horreeyey ee gobolka Baraandheer waxaa ka dhacday 8,000 oo arday. Waxay ahayd wax lala fajaco. Gobollada kalena lama qabin. Arrintaas marka waxay saameyn ku yeelatay dowladda dhexe oo mas-uul uga ahay wasiirka waxbarashada. Waxaa go'aan lagu qaatay oo wasiirka uu soo jeediyey waxbarashada gobolka Baraandheer in lagu wareejiyo gobolka Baraandheer si dadka gobolka Baraandheer oo ay mas-uul ka yihiin gobolka Baraandheer si ay xaq ugu yeeshaan sida gobollada kale ee gobollada kale ay xaq ugu leeyihiin waxbarashadooda. Arrintaasi marka waxaad moodaa inay wax ka beddeshay sanadka hadda aan soo dhaafnay, waad ogtihiin waxbarashadu intii hore wax badan ay ka duwneed. Runtii marka waxaa noo caddaatay bacdamaa hadda aan maqlayno in la siyaasadeynayo oo waxbarashadii laysku haysto gobolka oo ay socoto barnaamij ah in dib loogu celiyo wasaaradda caafimaadka. Waxa marka lala doonayo gobolka Baraandheer marka waa cad yihiin, waa inaan wax lagu baran. Maxaa yeelay haddii hadda lagu celiyo wax imaanaya waa taqaaniin. Waxaa imaanaa inaan dugsi ku yaallo ama iskool ku yaal gobolka Baraandheer aan curugba ka baasinba. Marka arrintaasi waxaan isleeyahay dhibaatadaasu mid la aqbali karo ama loo dulqaadan karo waa ka badanta. Waxaan marka u sheegaynaa annaguna isu sheegaynaa haddaana waxgaradkii odayaasha gobolka Baraandheer dadka deggan oo aan isleenahay oo aan kulligeenna markhaati ka nahay inay ka badan yihiin deegaanada kale oo 3 milyan iyo gaara wuxuu dhowdhow. Waxaan ku baraarujinaynaa duulaan qarsoonaa Baraandheer ku socda. Hadda wallaahi sidaan aaminsanahay saas waay. Waa la diiday, fiiri, waxaa la diiday maamul in lagu samaystaa la diiday. Saad ogtihiin laba gooro hadda naga horreysay waxaan isku daynay inaan dowlad goboleed u dhisno. Mar waxaan isku daynay inaan dhisno state X Baraandheer oo labada shabeelle iyo aan markaas han ka qabnay, rajo ka qabnay iyo gobolka Baraandheer. Waana loo diiday, madaxweynaan sameynay, gola degaanan markii hore qaybinay, golihii degaan madaxweynay sameeyeen, wasiiraan u yeelnay, degaan kumbuleydaan ka dhignay. Waxaan ka dhahalnay in la xirxiro oo dadka la kala eriyo xabsi in badan ay tagaan. Waxaan haddana sanadkii dambe haddana isku dayna inaan ka guurno xamar oo labada shabeelle isku darna. Waa intaan waxaan la sameynin. Shabeelle isteydaan u bixinay, caasimadiisa waxaan ka dhignay meesha la yiraahdo Afgooye, madaxweynaan dhisnay, kuxageenaan dhisnay, gole wasiiraan u yaalnay, gole degaanaan u yaalnay, isagana waa la burburiyey. Horta waxaad ogaateen intaasaan soo marnay oo juhdi ah dad meel iska fadhiyay ma nihin. Waa isku dayna gobolka Baraandheer inuu yeesho maamul isagu uu leeyahay oo aayihiisa ka taliya sida dad deegaanada kaleba ay u leeyihiin, laakiin waa la diiday. Haddeerna waxaad moodaa weli waddadii aan hayna. Waxaan marka soo dhaweynay saan horeba u sheegay wasaaradda waxbarashada qaybta caafimaadka inay ka madax bannaanaato wasaaradda waxbarashada oo gobolka Baraandheer ay maamusho. Ayadiya hadda ma aqaan markii hore wax loo ogolaaday inta la ogol haddana la diido hadda laga baxay sida muuqata. Marka waxaan taageeraynaa waxbarashada gobolka Baraandheer in loo daayo gobolka Baraandheer. Haddii aan saas u nimidoon waafaqsannahay gacantan u taagna waay. U taaga gacanta. Gobolka Baraandheer waxbarashadiisa waxaan rabnaa asaga in loo daayo. Sida dowlad goboleedyada kaleba ayagu xaq ugu leeyihiin oo xaq ugu leeyahay tijaaba la sameeyey. Waan ogaanaa 8,000 iyo 10,000 inay dhacdo sanad walba uma dulqaadan karno, mana yeelayna siyaasadaas. Waa diidno, waa ka hor nimiday. Waxaan rabnaa gobolka Baraandheer waxbarashadiisa in loo daayo gobolka Baraandheer.
سو شكون وافق اساس وما هات سنتين سياسه واخ برشاد ان لا دايانا وا كو باقينا دولته دخه اما ها هاتو ميلها او سريسه اما وزيرده ها نقطو هل لقد دايو وحبرشده سياسته وحبرشده واشيغا اساسيه بلشده ايدا اسكاله دغانه ولاده هي مره مره ان لا سياسته غوري كستو حمر كو يالا وحبرشا كسوت عنغا اسبول كاد اما لبا كاد اما سدخا كاد مره مستقبل كانغا المهنا ان مقدي لغيليه ما ربنا واديدني قبل كاس براندرا نغ ربنا ان اسغا لا دودنو غانتينو غارتو مره نو دايو وحبرشدي ساداتين دولته دخه intaas aan warkii ku soo koobay waana mahadsantiin aad oo billahi toofiq waxaan rabnaa anaga waxbarashada wasaaradda waxbarashada way jirtaa Soomaaliya gobolada ay ka kooban tahay dhaqan gobolada kale lagu dhaqan gobolka Baraadir ma lagu dhaqi karo intaas waxa la jira dadka badan oo meesha degan waxay rabaan lagu dhaqi karo waxa diiday qof furi karta ma jirto ma waxay kaliitaan wasaarka amba geel ilaalsha amba looda amba ariga ninka xoolaha oo meel u marban ma weydi karaa suurta uma weydi karo ardada waxaanu anagu horumar iyo waxbarasho iyo horumar inay ka gaaraan waxbarashadooda marabno maano dhan ninkii imaado inuu wa istaago madaxa ardada laga qeylinayo waa kuwa irmaankooda la idin soo leeso dowladda intay ku nooshaa irmaankooda ma la idin soo leesaa mara gadaaladu tuuraysiin waxa laga xishoodo waaye waxaan leenahay anaga xishoodo hadii aan ka xishoo waayo aanu ka raganay waxaan keenay doonaa tala kale laakiin ma goor waxaan leenahay hadana dhowro inaan dhowro mudanahay oo ay dadka noqono hadii aan dhowro diidana hada waxaan leenahay waa dhibaa jiray ogaana dhibkaas ayaan leenahay waan ragana fadhiyo meesha ragaleeda ka dhigay waxaan leenahay markii wax barashada ha loo daayo gobolka Banaadir ha loo daayo wasaaradan heerka kooro siyaasiga ah iska jiro wasaaradeed ibad buu ajriye laakiin waxa lagu darahaayo oo adiga lagu gudilaayo maabad soo dhaweeyso male ardadu sanadka had dheerahay iyo kii ka horeeya inay kala duwanta shaka ma ku jiro ma kala duwanta ninkii aan wax baran oo asagu saaqidahay waa dacaya ninkii dadaalana waa baasay asagu u gudba jaamacado kuu kala halka xun iyo halka raayidooda kala reebin aa leeyahay hal dig ma baasin inta kala gobolada kala baasin hoggaas wax u yahay dadaas wax la qaadan karaan waxaan runa marka aan qol koor adeenaqno iyo nalo naqma war looga dheeri meema naga daahinayso ma ogolin waxaan taageersanahay oo garab taaganahay wax barashada in loo daayo meesha ay hadda talo gobolka Baraandir kor ha laga socdo ka dowladahan dhaxaan iyo ka dowladahan kor waa laga socon karaa laakiin maamulka sida gobolada kale ba loogu ixtiraamo gobolada loogu ixtiraamo gobolka Baraandir waxa barashadii waa la dadajiyay hoos iyo degmooyinka loo dadajiyay gobolka Baraandir isbeddel weyn ayay ku sameeyeen waxbarashadii gobolka Baraandir ayadaasan maanta taageereyna waxaan rabaa inaan halkan ka jeediyo oo aan baaq u diro wasiirka waxbarashada waxaan leenahay wasiir taageer gobolka Baraandir sida aad ugu wareejisay ugu taageer oo waxba yaa laga hagran haday dhaqaale tahay iyo haday tahay hay'adii wax siin jiray gobolka intaba inaad ku taageerto wasiirku ugu baaqayna Ra'iisul wasaarahana waxaan leenahay Ra'iisul wasaare labadii sano aad joogtay waxbarashadii gobolka Baraandir horumar aad u weyn ayay ku talaabsatay hadda ma aha in waxbarashadeena la siyaasadeeyo mid aan aqbalayna ma aha wasiir carab iyo Cumar Firish ba adaa heshiisiin kara ayagana heshiisiin intaas aan kugu baaqayna assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu sida aad la wada socotaan muddooyinka dambe waxaa socday khilaaf iyo isfaham darro ka dhaxaysay maamulka gobolka Baraandir iyo wasaaradda waxbarashada federaalka khilaafkaas oo salka ku hayay saad ka warqabtaan maamulka adeega waxbarashada ee gobolka Baraandir hadaba iyadoo laga duulay khilaafkaas ayaa waxa odayaasha dhaqanka ee beelaha hawiye maalmahan u socday kulamo iyo wada tashiyo looga hadlayay sidii odayaashu kaalintooda u qaadan lahaayeen xal ugana qaadan lahaayeen xal u helida khilaafkan muddada socday isla markaana ay madaxda dalka ugu soo gudbin lahaayeen talooyin ay u arkaan in lagu xallin karo
خلافك لقونا خرمرين كرو أذيجذا وحبرشدا قبل كان بنادر وضيع شو وحي هلكن خصو قد بنيان قد بدأ خاصك حصل كو دقيت لقمك وحي سو جيدنا يان مدحوينها أما وسو جيدنا يان مدحوينها يرئيس الوزراء هذلك إن إنسان كأمسن أين وح وقبطان أما كقبطان سيدك دقنها وقفتان قلافك كده حجرة وزارده وحبرشده يمامولك قبلك بنادر كاسو كو سابسن بحنت أذيقيده وحبرشده قبلك لابو وضياشو وحي وزارده وحبرشده صوماليا أسو جيدين ايان إن يمامولك قبلك بنادر ولما عامشو سلمي ده مامولاده كلا إذلك كجرة مادام ذلكو ياهي فدرال سدح دقيده دقنكو وحي وزارده وحبرشده صوماليا أسو جيدين ايان إن مامولك قبلك بنادر وأمدح بنايو مامولك يهرمرين تأذيقيدا وحبرشادة قبلك أفر وضياشة دقنكو وحي مامولك قبلك بنادر أسو جيدين ياندن كيسا إن أي سيقارة حوق أساران هرمرين تحفيسية بحية أذيقيدا بلشادة قارهان وحبرشادة إيا عافماتك شان دقيقة دقمكو وحيب بقادين ايان اسلامر كان سيدي رجلين ايان مامولك قبلك بنادر ايا اقاسنك وحبرشادة قبلك دلالكي هاقر لاند اي او موجيه ايا تيينتي وحبرشادة اي مدوينكي دنبئ ولي متشقاد وكجري لح دقيقة دقمكو وحي هالكن كعدين ايان ان اقاسنك وحبرشادة قبلك بنادر وحبادن او اسبدل لكو سوكر ليي وحبرشادة قبلك garahan tayeynta iyo horumarinta adeegyada waxbarashada todobo duqeyda dhaqanku waxay ugu dambeyn halkan uga dirayaan wasaaradda waxbarashada iyo maamulka gobolka banaadir ba ku saabsan in xal loo helo khilaafka ku saabsan adeegyada waxbarashada isla markaasna ay ka wada shaqeeyaan sidii loo horumarin lahaa adeegyada waxbarashada loona gaarsiin lahaa deegaanada ay ka kooban tahay gudaha gobolka